guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta waxa uu u kiciyay goobo ka mid ah gobolka Saaxil, halkaas oo ay ka socoto qaadashada waraaqaha codbixinta, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirashiid Suul. Komishanka qaranka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta kormeer indhaindhayna ugu kicitimay deegaano ka tirsan gobolka Saaxil ay ka socoto maalintii afraad qaadashada kaarka codbixinta ee degmooyinka Laascille, Mandheera, Sheekh iyo tuulooyinka hoos yimaada. Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa noqonaya ukurgalka hawsha ka socota 49 goobood ee guud ahaanba gobolka Saaxil ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta. Waxaan joognaa degmada Sheekh, waa goob ka mid ah goobihii lagu bixinayay kaarka codbixinta ee degmada Sheekh. Waxaan soo kormeernay dhowr goobood oo ka socda guud ahaan gobolka Saaxil, oo qaar ay hoos imanayaan degmada Berbera, qaar ay hoos imanayaan degmada Sheekh. Aragnay shaqo aad iyo aad u fiican oo ka socota gobolka Saaxil labadiisa degmada. Dadweynuhu way qaadanayaan kaararka, shaqaalaha ka shaqeynaya goobuhuna waxay runtii shaqaale aad iyo aad ugu filan shaqada oo ku fiican dadkana u khidmeynaya. waxaa kaliya oo jira aanu ka maqlay cabasho ah dadkii abaarihii awadeed inay ka guureen degaamadii ku dhowaa degmada Sheekh. Komishinka qaranka iyo shaqaalahooduba dad runtii aad iyo aad u wanaagsan weeyaan hawlahooda ka muuqdaan. Cid walba wixii uu tabcaduun ba helaaye komishinka qaranku runtii Allah ka abaari hawl badan waasamay soo qabteen. Shaqaalahoodii noocoodun bay noqdeen, ama ha ahaadaan kuwa goobaha jooga ama kuwa madaxda ha ahaadaan, runtii waxaan ku soo aragnay dad hawshii loo igmaday si wanaagsan. Komishinka ku ammaanan yihiin. Talabaad, waxaanu sheegaynaa hadda la ka dhigo gobolka Saaxil waa gobollada codka badan ka soo baxeen ee qaranku xisaabtamayo. Gobolkii afraad buu soo galay, beri hore gobollada ugu hooseeya ka mid ahaa marbu 29 mariyay, kun marbu 100 mariyay doorashooyinkii la soo maanta ay sidatan kor u dhaafay. Komishinaradeedii joognay saddexda ahayd in aanu saddex caag u kala baxno maanta si aan u soo kormeerro debedaha ama tuulooyinka Berbera iyo degmada Berbera iyo degmada Sheekh, tuulooyinka ay ka soconayso kaarbixintu, sidaanu ugu kuurgallo ama xoogaal ugu noqonno siday hawsha uga soconayso. Hadda imaka waxaan taagannahay magaalada Barigeedii garoonka kubadda ee Cabdulla Stadium, aan taagannahay wadda halkaa ka baxda oo u baxda gubanka iyo xeebta Bari ayaanu had insha allahu cagta saaraynaa halkaa ilaa Raaribuur ilaa ayaanu isleenahay ku sinma. Intii roob badanna waa la sheegayaa, raxmaddii waa daaday, meel walba roob baa laga soo sheegayaa, meel walba tog soconaya laga soo sheegayaa. Markaa waddadaasaan isleenahay qaada haddii alla yidhi, goobahana waa sii maraynaa. Degmada Laascille, magaalada madaxdeedii oo Laascille, marka waxaan taganahay iskuulkii, waa goobtii kaadbixinta laga shaqaynayay. Hadda waa aragtaano dee kiyuga cidi ma joogto, waa waqti kulul, dadkii dee way tagaano basalaadi dabadeeda haddii alla marka saddexda soo tukadaan dabadeeda inay yimaadaan ayaa la filayaa. Dadka magaalada badankeeda inay qaateen kaadhkay ku dhow yihiin, dabadahana waa laga keenkeenaa. Marka degmada waa aragtaana waa degmo ballaaran weeyaan, innamada shaqada hayaana si fiican bay shaqadoodii u hayaan, ciidanka meesha jooga shaqadoodii si fiican bay u hayaan. Degmada maamulkeeduna si fiican bay ula shaqeynayaan. Joognaa waxaa weeye degmada Berbera, meesha la yiraahdo makhaayadda Inanta, ayaanu iminka u dambeynay. Waa goobtii lixaad shanaad ee aanu soo marro, goobo kaleeto oo Sheekh Abdaal iyo Lafaruug iyo dhulkaasoo dhanna waanu soo marray. Iyadana waxaanu soo marray Mandheera qudheeda, waanu u baydhnay oo waanu soo marray. Waxaanu eegaynay sida habka kaar qaybintu ay u socoto, annaga qoladeeda komishanka, aniga iyo Maxamed Ismaaciil iyo Maxamed Cabdullaahi oo isna ka socday ah xisbiga Wadani Xogayaheeda, oo isaguna ah komishanka qaybta la shaqeysa ee xisbiyada ka wakiilka xisbiga Wadani ka wakiila ee nala shaqeeya. Waxaan soo hooyadan waxa hoggaaminayay Sayid Cali Muuse oo ka mid ah komishanka qaranka. Waxaanu runtii sidaa u sheegay aanu soo marnay Berbera ilaa iyo Hargeysa inta xuduudda la leedahay.
goobaha la dhigay sanduuqda. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay umadda reer Soomaaliland oo sheegaynaa in gobolkan hawshu uga socoto si aad iyo aad u qiimo badan. Kolley maxay ahay tooy in meeshan ay laga oran lahaaba odayaasha ayaa noo dhameeyey. Runtiina sida ay noo sheegeen si qurux badan oo caqiibo leh oo sharaf ku jirto ayay dhalinyaraduna u shaqaynaysay, ciidanka amniguna ay ula shaqaynayeen. Qof qof riixaya iyo qof wixiisu qaldamayaan iyo qof ma garanaysa wax kale oo xumaanto meesha aanu goobaha kula soo kulanayna ma ay jirin. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.